بسم الله الرحمن الرحيم كلون تو عن او وناكسن داود يال كسور واد ورك الصبح يا هاجمي ذي قد بدا ساكن دين هنا وحا كم ذا اهل سن او دبر جبين كسم يس قيرك كدي مرك مشرح وزيره كيسدان او مدحين مشرحا خلاف كي وقت كا وقت يا كتا هاجم مقاله دوس مريم يبدي كسع الدولاد وكو وجه المقاله ده سي عيد ما انا مسجد الصومالي يو حالي هول قال علوت كسم يا حافظها مقاله مقدش يو ودوين هور لا حري والله هذا لا توصل دح مريم مدحينها جبلان مسؤولين كتسن دولاد فدرالك يا صوماليا madaxweynaha Puntland oo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka shaqada ka ceyriyay dagaal u dhaxeeya dawladda dhexe iyo Jubaland oo ka taagan magaalada Bardheere iyo ciidamada halkaas la geeyay iyo xabad joojin ka dhaqan gashay gudaha dalka Liibiya fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the youtube channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intii sagal hagaag markana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa galmudug kadib markii la soo dhameystiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo haatan u diyaar garoobaya doorashada madaxweynaha ee mid gudoonka ayaa waqti haadarkan waxa soo baxay loolan u dhaxeeya siyaasiyinta iyo xisbiyada kala duwan ee deegaanka ka howlgala dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa in mas'uuliyadda taageersan ay ka soo saarto deegaanka galmudug ayaa waxaa kula lumaya xisbiga ay kala hoggaaminayaan hoggaamiyasha ugu sareeya dalka marka laga tago madaxda haatanka dalka ayaa Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud iyo sidoo kale Ahlus Sunnah oo dhankeeda musharax wasiir ahaa kana tirsan xukuumadda keensatay nabad iyo nolol oo xukuumadda haatanka dalka haysa ayaa bilaawday qorshe ay doonaysa inay ku fashilayso musharax madaxweyne Cabdullaahi Weheliye kaas oo la aaminsan yahay inuu taageero ka haysto Ahlus Sunnah isla markaana arsunaa ay wadato musharax madaxweyne Cabdullaahi Weheliye ayaa ahaa wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisinta iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya waxaana la sheegay inuu ku biiray mucaaradka isla markaas in Ahlus Sunnah ay dhabar kajibin ku sameeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre kadib markii balan ay ahayd in musharax aysan geysan madaxweynaha ay uga baxeen dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhankiisa wuxuu wadaa qorshe ah in beesh uu kasoo jeedo musharaxaan ay ku guuleystaan gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug taas oo dhabar kajibin ku noqon doonto mas'uulkan isla markaas gaar doono Cabdullaahi Weheliye oo haatan xildhibaan ka tirsan federaalka iyo wasiir dawladda arrimaha gudaha ayaa loo arkaa musharax gilgili kara ama faragelin ku sameyn karo rabitaanka dawladda ee madaxweynaha galmudug in ayadu yeelato dhinaca kale waxaa la sheegay musharaxin gaar uu wato ay tagen magaaladaas isla markaasna xildhibaan gaar ah oo halkaas kala soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo loolan siyaasad halkaas ku leh weli ma cadda xaalka galmudug hase yeeshee waxay arintan iimaaneysaa iyadoo gudiga farsamada ay xildhibaan saddex shalay ku dhawaaqeen taas oo ay ku dareen liiska xildhibaano hore ay ugu dhawaaqeen mas'uuliyiintan gudiga farsamada ay ku dhawaaqeen ayaa waxay kala yimaadeen beelaha qaar ee deegaanka galmudug kuwaas oo lagu mursanaa kursigooda madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyay gudoonka xubnaha ka tirsan maxkamad sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo saaray xeer madaxweyne kaas oo sheegay in gudoomiyaha kumargaar uu magacaabo maxkamad sare ee ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadaha kale ee qaybaha laamaha kale ee Puntland sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xilka qaadis ku sameeyay gudoonka garsoorka ka tirsan maxkamad sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa ay soo bandhigay sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ninkan ay soo bandhigay ciidamada ayaa waxa ay sheegay inay ku soo qabteen howlgal balse isku soo dhiibin sargaalkan ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxa magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadey kaas oo sida lagu soo xigtay ku biiray Al-Shabaab 2012kii iyadoo si guud maalmihii ugu dambeeyay uu taagnaa khilaaf u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada haddana wararka qaar ay sheegayeen in madaxda maamul goboleedada ay la dagaashay in qaar ka mid ah xubnaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warar hoose oo laga helay gudaha Kismaayo ay tilmaamayaan isla markaasna shacabka Kismaayo hadalayaan in wada hadal ay dhex mareen oo qadka telefoonka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo maalmahan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii socdaal uu kaga yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow wuxuu kala hadlay arrimaha khilaafaadka waxaana si guud loo sheegay inaysan jirin haba yaraatay wax khilaaf ah u dhexeeya Axmed Madow iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre laakiin khilaafka u dhexeeyo dawladda federaalka Soomaaliya Jubaland ayaa ku qotomay mid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
gaajo oo lagu eedeeyo in ciidamo ku daabulay gobolka Gado oo haatan khilaafka ugu badan ka taagan yahay Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeer ayaa ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidan la isku haysi marka la u noqdo musharax Ra'iisul Xasan Cali Qeer ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadahadalana ayaa inta badan ahaa in uu ku sii socdo wadada haatan uu hayo Axmed Madobe isla markaana xilliga doorashada xal laga gaari doono khilaafaadka taagan dhinaca kale waxay arintan imaanaysaa iyadoo wali la ismari la yahay oo dawladda federaalka Soomaaliya xubnaha ugu sareeya ay Saleeman ahzaab siyaasadeed kaga qayb qaataan doorashada Ra'iisul Xasan Cali Qeer iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war la xaqiijiyay waxay sheegay maalmihii dambe in uu jiray khilaaf u dhexeeya ku saabsan arrimaha doorashada Ra'iisul Wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa istaabacsan halka qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo wasaar ku xigeenka la jira madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonayo in doorasho qof iyo caadal kale ay ka dhacdo sidoo kale wadahadalka dhex maray Ra'iisul Xasan Cali Qeer iyo madaxweyne Madobe ayaa imaanayo kadib markii xalay kulan loo yeeshay Ra'iisul Qeer wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Iswen si xal looga gaaro khilaafka ka taagan ee arrimaha doorashada wixii waray ku soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa laakiin wali waxaan ku guujinaa wararkii la xiriiray Jubaland dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland ee madaxweyne Madobe ayaa lagu eedeenayaa inay colaad iyo dagaal ka hurinayaan oo Muqdisho ee Kismaayo kala yimid magaalada Bardheere ee gobolka Gado ayaa saacadii soo dhaaf waxa ka taagnaa xisad dagaal u dhaxeysa laba ciidan oo kala taabacsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland waxaana xisadan dagaal la sheegay in laga abaabulay magaalooyinka Muqdisho ee Kismaayo warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in magaaladan ay dhaqaaqay ciidan ka wadaan qaar ka mid ah militariga Soomaaliya halkaasii ku sugan iyo ciidan Muqdisho laga diray oo isku dhinac ah iyo ciidan taabacsan maamulka Jubaland maalintii khamiistii ahayd 9kii bishan waxa magaalada Bardheere gaaray ciidamo ka tirsan nabad sugada Soomaaliya oo laga diray magaalada Muqdisho kuwaas oo hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka amniga maamulka gobolka Gado iyo gudoomiyasha degmooyinka qaar gudoomiyaha iyo maamulka kale ee la socda ayaa waxa ay la kulmay dadka deegaanka waxaana ay u sheegeen inay toos u hoostagaan Muqdisho isla markaana qofkii la hadlay Jubaland la xiri doono sidoo kale Cismaan Nuux Haaji ayaa dadka Bardheere u sheegay in Gado ay halis ugu jirto dawlad shisheeye oo taageersan Axmed Madobe sidaa darteedna aan loo dulqaadan doonin qofkii Axmed Madobe ka amar qaato oo la xiri doono dhinaca kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dhankiisa wuxuu wadaa gaafareeg la xiriira sidii arintan xal loogu heli lahaa dhinaca kale waxaa isna taageersan Axmed Madobe oo dhankiisa ciidamo ka wato hoggaamiyaha ku xigeenka gobolka Gado ee labaad gobolkaasna ka tirsan Sheikh Maxamed Xuseen Al-Qaadi gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee gobolka dhawaan la magacaabay Macalin Koofi iyo gudoomiyaha degmada Bardheere ee dhawaan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe magacaabay bulshada ku nool Bardheere ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay wajahayaan xaalad cabsi ah isla markaana ay halis ugu jiraan dagaal laga abaabulay magaalada Muqdisho iyo midda Kismaayo ka iman karto lama oga halka ay ku dhameen doonto xaaladda gobolka Gado oo ay wada joogaan ciidamo kala taabacsan dawladda iyo maamulka Jubaland ciidamo ka tirsan nabad sugada Soomaaliya ayaa xalay howlgal lagu soo qabtay ku dhawaad 100 dhalinyaro oo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Bardheere ee gobolka Banaadir ciidamada ayaa inta aysan sameyn howlgalka waxay xireen qaar ka mid ah wadooyinka soo gala degmadaasi iyagoona sidoo kale isku weer ku sameeyay degmadaas oo howlgalo culays ka sameeyay dadka deegaanka ayaa hagaamiyay u sheegay ciidamada nabad sugada Soomaaliya howlgalada salka ku hayay arrimo la xiriira sidii degmadaas lagaga sifay lahaa xubnaha shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalo ka fulinayay sida la sheegay ciidamada nabad sugada ayaa guriguri u baaraya xaafadaha iyagoona gacanta ku dhigay dhalinyarada ka shakiyaan kuwaasi oo su'aalo adag ay weydiinayaan inta banaanka soo saaraan ciidamada nabad sugada Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wax howlgalo aan sameyn waxaana Bardheere ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga fiican caasimada marka loo eego dalalka qorsheysan ee ka dhaca degmooyin kale ee dalka waxaana lagu wadaa in dhalinyarada la kala shaandheeyo oo xubno looga shirkisan yahay Al-Shabaab su'aalo la weydiiyo ciidamada nabad sugada Soomaaliya ayaa gawaari badan soo dhigtay wadooyinka waxaanu aragnay ciidamada gudaha u galaya xaafadaha waxay dadku weydiinayaan su'aalo ah halka uu qofkan ka yimid aqoonsigiisa iyo hadii uu degmada ka diiwaangashan yahay sidaasi waxa warbaahinta gudaha u sheegay qofka dadka deegaanka tirsan oo la hadlay idaacadaha Muqdisho maalmihii dambe waxa ku soo badanay magaalada caasimada ee Muqdisho dalalka qorsheysan ee loo geysanayo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda waxaana arrintan ay noqonaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay arrimahan aan wax loo haylin dhinaca kale wadooyinka Muqdisho qaar ka mid ah ayaa la xiray wadada ka timaada suuqa Bakaaraha ee soo aada dhanka iyo dabka iyo midda dabka tagta ee aado Sayidka ayaa gabi ahaanba xiran taas oo caqabad ku noqotay isku socodka wadooyinka caasimada iyadoo qaarkood hore u xiraayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho la hadlay warbaahinta ayaa ka carooday arrintaas waxaana ay sheegeen arrintaasi ay tahay talaabo aan lagu farxin oo ay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay qaaday maadaama wadooyinkaasi xirtay wadada Sayidka aada ayaa dhawaan waxa ka dhacay qarax kaas oo dadka qaar ay sheegayaan in baartana lagu hayo dhacdadaas ay u xiran tahay wixii hore ku soo kordhay oo deyn aan idin soo gudbin doonaa
warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegaysa in dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay burburiyeen antenno isgaarsiin oo ku yaala deegaanka ku dhow degmada Gaareysa ee dalka Kenya. Antennooyinkan ayaa la sheegay Shabaabku ay ku xireen waxyaabaha qarxa kadibna sida ay ku burburiyeen waxaana sida xaqiijiyay gudoomiyaha magaalada Gaareysa. Waxa uu sheegay in antennooyin kale burburiyay ay ahaayeen shirkadda Safaricom isla markaana si aad ah deegaanka looga isticmaalayay. Weerarkan ka dhacay deegaanka Walxameer ayaa gacanta waxa ku hayay ciidamada dawladda Kenya. Dawladda Kenya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Al-Shabaab inay burburiyaan antennooyinka oo shacabka ay isticmaalaan. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the YouTube channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intiisa kan Hagaag markaan qodobkii dibadda. Xukuumadda Liibiya ayaa aqbashay maanta Isniin ah in dalalka Ruushka iyo Turkiga ay ku booyaan dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya nabadda. General Khalifa Haftar oo ah nin dagaal ooga hubaysan kana soo horjeeda xukuumadda Tripoli ayaa qaramada midoobay oo qosatay inuu ku dhawaaqay xabad joojin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Liibiya Faisal Al-Sarraji ayaa sheegay in xabad joojintan ay bilaabanayso saqda dhexe ee maanta oo Isniin ah laakiin markii caawil gaaray ayay bilaabanaysaa balse haatan ayaa xukuumadda ku xaq waxa u leedahay inay iska difaacdo hadii weerar ay soo qaadaan. Sarraj waxa uu sheegay in xabad joojinta ay aqbaleen isagoo ka jawaabaya baaq kaga yimid madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo kan Ruushka Vladimir Putin. Guud ahaan saaka inta ayaan ku soo afmeerayaa warkii subaxii Haga Media nabadgelyo.